waxaan aaminsanahay xeer la marfoodiyo inuu yahay mashruuc sharci oo weli guraha baarlamaanka hor yaalla. Ururka ay ku midaysan yihiin qareennada Soomaaliland ayaa waxay ku kala aragti duwanaadeen xeerka furista ururada siyaasadda Soomaaliland, kaasoo doodiisu ay si weyn uga taagan tahay gudaha Soomaaliland. Haddaba qaar ka mid ah qareennada oo warfidyeenka ku lahadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxay tilmaameen in aanu dhaqanka lahayn xeerka muranka adeega ka taagan yahay ee furista ururada siyaasadda Soomaaliland, waxaana cogsadeen qodobo sharciya kuwaasi oon dhaqangal ka dhigayn xeerkaasi, waxayna tilmaameen lagu sameeyey xeer lambar 14 ama xeer lambar 4-12-2020. Runtii xeerkaas taariikhdiisa 9-20-2020 ayuu golihii hore ee tegey ay u soo gudbiyeen golaheedii hore, wakiilada u soo gudbiyey madaxweynaha Kaabis iyo wax ka beddelkiisii isagoo guurtidana ka soo noqday. Madaxweynuhu markuu 6-7-8 xeerka hayay, 7-7-2020 ayaa waxaa dhacday in maxkamadda sare ansixisay go'aankii golaha doorashadii ka dambeysay doorashadaasi golihii golaha bedeli lahaa. Halkaa marka laga bilaabo sida ku xusan qodobka 24-aad faqradiisa 1-aad, waxaa ka bilaabantay maalintaa go'aanka maxkamadda sare lagu dhawaaqay, ay maxkamadda sare ku dhawaaqday go'aanka doorashada. Waxaa halkaa ka bilaabmay madaxweynaheedkii golaha cusub ee imika fadhiyo 9-20-kii madaxweynaha markii loo gudbiyey 7-20 kadib 8-20 kadib markii loo gudbiyey golo cusub golihii cusbaa doorashadoodii la ansixiyey. Halkaa nuxurka ku jira waxa weeye inay golaha sharciga ee Soomaaliland ee golaha wakiilada ee jiraayiin golaha wakiilada 7-20 doorashadooda lagu dhawaaqay. Waxaan aaminsanahay xeer lambar 14 inuu yahay mashruuc sharci oo weli guraha baarlamaanka hor yaalla. Waxaan soo jeedin lahayn in loo daayo golaha baarlamaanka shaqadooda. Haddii aan si kooban uga hadlay dacwadii dastuuriga laga gudbiyey maxkamadda sarena, dacwadaasi sharciga ma waafaqsana, qodobadana sharciga dalka u yaala xeer ka midna ma waafaqsana. Cidda lagu socodsiiyeyna waxa weeye maxkamadda sare waxay leedahay wax loo yaqaano constitutional courts, guddoomiyaha lagu socodsiiyey, ku guddoomiya maxkamadda sare. Taasi waxay tusinaysaa in golihii baarlamaanka laftarkiisu aanu la tashanin sharci qaanadii dalka, aanu la tashan, waayo dacwadda waxaa ka garaysaa nidaamka loo gudbiyey in guddoomiyuhu lagu socodsiiyey. Guddoomiyahan lagu socodsiiye ma ahayna maxkamadda dastuuriga in dacwadda lagu socodsiiyey, waayo maxkamadda dastuuriyan leenahay, laakiin guddoomiye ma lihin. Dacwaddana waxaad ka arkaysaa in dacwaddaasi aanay sax ahaynba halka laga bilaabiyo cidda lagu socodsiiyey. Dacwadda waxay ahayd in lagu socodsiiyey maxkamadda dastuuriga madaxa bannaan. Waxaanu aaminsanahay oo maanta sinaariyadeedana aanu soo saarnay kagaryaqaan ahaan in xeer lambar 14 aanu dhaqangalahayn. Sidoo kale waxaan aaminsanahay maxkamadda dastuuriga oo waxa weyaan arrintani golay taallaa sida qodobka 7-aad dhigayna waxa weyaan in iyadoo oo la ilaalinayo kala madax banaanashaha awoodaha dastuuriga ah in arrinta golo taallaay inaan golo kale u soo gudbin. Haddii golaha wakiiladu u baahdo in arrin tafsiir laga bixiyo waa hay-ad sharci hay-ad kale uga baahato, waxaa la marayaa channelka ah in guddoomiyaha hay-adaasi uu u gudbiyo hay-adda kale isagoo ka codsanaya hannaanka sharcina maraya. Waxa weyaan meel guddoomiyuhu kusoo gudbiyo ma hayno, xubnaha golaha wakiilada soo gudbiyeena xeer-hoosaadkooduna ma ogolo, kumanay soo gudbinin dad shacab ahaan oo kale oo ay leeyihiin. Waxaan nahay dad shacaba oo stakeholderisa oo hawsha daneynaya, waxa weyaan waxay soo gudbiyeen xildhibaan ahaan si ay mooshin gudbinayaan. Marka arrinta aan doonayo inaan dul istaago ummaddana way iftiimiyo waxa weeyaan inaan nidaamka ay xubnahaasi mareen, horta aanay sharciga meel lakaga waafaqsanayn. Sharcigu waa wax qoran weeye runtii oo caddaan ah, maaha wax deemad madow runtii geli kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa runtii xeerka ku celiyey golaha wakiilada oo runtii golaha geeyey golahaanu maanta hor yaalla. Su-aasha runtii odhanaysa xeerkii waxa loo gudbiyey maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga, runtii waxa weeye xeer maanta yaalla maxkamadda sare oo aanu nimankaa isku diidanayna ma jiro, wax kalean isku diidanayna ma jiro. Qodobka 1-aad ee mashruuca sharci waa dhaqangalo, waa xeer iyo waa mashruuc sharciun baan isku diidin. Asxaab siyaasadna fikirkeedaanu kuma hadlayno, aragtida iyadaanu soo qoray ee aanu soo baadhnay ee legal research soo sameynay aanu waqti badan gelinay ayuun baanu halkan kusoo bandhigayna. Arrintaasina waxay tahay maadaama madaxweynuhu horta isaga khiyaar lahaa inuu markii xeerka golaha wakiiladee hore 9-20-6 u gudbiyeen 2020 inuu dee xeer ka dhigu socodsiiyo. Muddadii xeerku awood u siiyey isagoo ku dhex jira oo shaqadiisii dastuurka ku gudanayay buu soo celiyey. Soo celinba hadday dhacday, inta la doonaya in la fahmo waa intaa. Soo celinba hadday dhacday, hadday soo celinba dhacday, annagu xusbina u danaynmayne, hadday madaxweynuhu ku saxayna fikirka madaxweynaha aanu qaadanayna,
وطامد حوينه صاقر يبغى نجا كرة تعصى صحة وكاسو علي هدو سيدين لا يرى الله وانكر عسنا وحي قلها بارمان صاقرنا وانكر عائلة ولبضت لنعبا حيرك ده بروسيجر بحيرك وحلقة بدل الركبة مر حيرك يدل كي يدستور كي يقضي بدي حنراي منا أنا يجني شاد رادد مركي عن أقادي إن يارين تنتهي يارين لبدلي وعن ندم كذي هين وعن قعدت نقدوميه نمر عابي ما دام وربحين تام ديارنا وقت جقلين لبدلي إن محن رادين على قصة عرو النجا محن راي نلقى سعره ومرتيات كسواء أنا فكر كأي إنه حير كاس ده قليه هاي أنا قابين. شدة أوجد ويكده قاعد يجين حبنيه كله عمر كان مشهور تيا هاي إنه أي نجا حنا رضاي خلاديمن وأنا. حمسة الحاور كتلفيش كمان حبنا نستار هرجيسة.